dhammaan warbaahinta kala duwan qaranka iyo ta kale maxalligaba aad baan idin salaamayaa. Maanta waa tahay maalinta 28-ka bisha 3-aad 2023-ka. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo mowduuca ku saabsan nimanka istimada koonfurta ka socda ee isku tilmaamay inay yihiin erga dhexdhexaad ah oo dhexdhexaadinaya Soomaaliland iyo qolooyinka reer Lascaanood ee kasoo kacitimay Muqdisho iyo dareenada ku xeeran ama kasoo ifbaxay ama ay waxay yihiin inaan kaga hadlo ayaan doonayaa halkan. inaad buuxib dhexdhexaadiso ama aad u gurmato ummad iskhilaafsan ama isdilaysa waa mid ay diinteennu ogoshahay oo muhiim ah. cid diidaysana ma jirto, cid dhexdhexaadisa laba qolo isdilayo oo waxay waa mid ka mid ah ruknada islaamka oo mararka qaarkoodba waxaa laga hormariyaa salaada faralka ah inay dhexdhexaadinta ama dad heshiisiintiisu ay kaago oo ilaahay baa ka qaado sulxul khayr buu ilaahay baa sulxaaba ka khayr badan ummadaad aad dhexdhexaadiso ama laba qolo istilayo aad halkaad aad ku nabadayso. laakiin inaad dhexdhexaadiye noqoto oo aad uba dhexdhexaadisaa waxay u baahan tahay inaad koobsato shuruudo badan. shuruudaha badan waxaa ka mid ah haddii sharci kasta aad u isticmaasho ama mid islaam ama mid dhaqan ama mid kaloo ajaanibkan dunida kaleba ay isticmaasho ree galbeedka qarbiyiintu ay isticmaalaan waxaa jirta shuruudo looga baahan yahay qofka isku dhigaya inuu noqdo dhexdhexaadiye ama raba inuu dhexdhexaadiye laba qolo istilaaya. waxaa ugu horeysa inuu labada qolob horta ogolaansho ka haysto oo kalsoonidii ay ku haysto inay ku kalsoon yihiin oo uu la xidho war labada qolob uu la xidhiiro uu war waadi dhexdhexaadinayay arrinkiina ma soo galay war hayna kala dhexgal. midda labaad kolku consent kaa helo waxaa jirta shuruudo dhowra oo u baahan inuu maro oo waxyaaba xalinta khilaafaadka la yidhaahdo oo kale dhinacooda loo maro. waxaa ka mid ah inaanu qofkaasi ka muuqan inuu mar dhaba yahay inuu waxa la yidhaahdo darif inuu ama u muuqdo ama inta brocesskaasi noqdo wado ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato ama dareen kale oo abuuri kara ama loogu tuhmi karo inuu yahay darif inuu ka fogaado. haddaba nimankan iminka isamada ah ee ninka la yidhaahdo ugaas maxamed miya maxamuud cali uu hogaaminayo ee koonfurta kenya horta waa shan nin oo isku reera oo niman hawiye ah waliba habar gidiray wada yihiin aan umalaynaayo saan qoraalooda arkayay iyo afar nin oo raxaweyna. tuhunka durtaba soo baxay waxay waa nimankani waa ciidankii farmaajo maaha niman wmateli kara hawiye raxaweynta magacooga ay sheeganayaan ee waa niman ay gruub soo direen u adeegaya dana gaara ama cid gaara u adeegaysa. sabab baan kuu sheegayaa haddii ay yihiin niman dhexdhexaadiyaala oo ka dhex ama ay ka daacan tahay ama ay ka dhabtahay dhexdhexaadinta ay wadaan horta labada qole ishayay lasoo kala xidhiiri lahaayeen oo waxay la xidhiiri lahaayeen de majorka halka problemka cidda hooskaraysa meesha weyn oo somaliland yuu problem ka dhacaya. marka dowladda somaliland iyo cidda kale ee magaalada ahlu caqli ee somaliland ayay lasoo xidhiiri lahaayeen dabeedna markaas ay ogolaanshaha kaleen bay qolada kale la xidhiiri lahaa odhan lahayn anu idin nimaadno. somaliland waxaan ogahay ilaa iminka walaa madax walaa mijo midna lamay soo xidhiirin. ta labaad ee kale ee arrinimankaasi ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxay ka bilaabeen garowe, macnaha waxay tahay way u muuqataa garowe ina laba mid weeyaan garow ina meesha laga ifaloskareba ay garowa tahay iyo in hadalka u dhigayaan garowe ee puntland iyo somaliland ba is haysta. dee gafka saddexaad ee kale ay sameeyeen waxa weeye iyagoo aan wax mandate ah ka haysan inay somaliland dhexdhexaadiso ayaa intay xaggii garowa ka yimaadeen buurtii ciidamada qaranku deganaayeen meel sida wax peace forces iyagu yihiin ama ciidamo nabad ilaalin yihiin iyagu ayay yimaadeen oo ay kamarada soo qaateen oo bidicolis lagu tusay la ciidamadii qaranku waa ku halkaa degan ciidamada somaliland degan balka war marka hadday ciidamada somaliland marka rasaas ugu jawaabaan ilan waxay ka og yihiin ma jirto, dhexdhexaadin ay u og yihiin ma jirto, nimankuu kusoo duulay uu la socdaa oo xagga la kaga yimid hadday rasaaseeyaan macnaha markaba waxay doonayaan in la yidhahdo erga koonfur ka socoto hawiya la laayay.
إنه أي صور نوع عصا أي وطن أيوب أنو أيانو ملاينيا إرجمرك ها ما قاعد هير شيء غير صور هير أي كل جا أبعنو تسمان لا أصدر تي أو تري ورود ده حقلي ده أنا ماها وما عندك هير كاي شيء غيرن كبسيتان وصو يقو على جودي كله و إسماء أو ده كذا أو أي بلا هوية أي سك صو حليان أي سمان لا ده حقلي يا أصو كعتبي دوان مع المان صو صعدا سومال لان او لصو حليري او حكومة لصو حليري او سلاتين تي عقاش لصو حليري او ينو روين اندح قلينا او قلاش نسية او قلالا سوا او صح لكن مكاني وحيس كبوغطة ان الدارف او اديقيان سومال لان بيكا صو قلن هدرب لان لاس عانود بيشوغان لاس عانود بي يحالي كل ملتي قريها للدنيي iyagu ma gudi xaqiiqad haadid ma fak waxa la yiraahdo facts finding mission waxaan leeyahay galo yiraahdaan xaqiiqad haadinta yacno markay doonayaan meel soo baaraan yiraahdaan xaqiiqad haadid baan u nahay tii markay hadii xaqiiqad haadin cidi soo dirtay xaqiiqada u geeyeen waxa u geeyeen laakiin isku tilmaamin inay yihiin gudi dhexdhexaadina way wax u buqata in cidi soo dirtay oo xaqiiqada beesha waxa ka dhacay soo raadi la leeyahay ama ciidamada halka la joogan laakiin ninka dhexdhexaadii ma ahan ka إن عيدا مستليان اللي سكوت لي إن ماشى قصارك كان عاي إن ماشى كان عادي واجه وحدوني إنه باتشينا وانتن مر كان يك دوني إنه باتشيون لما شيء نجار كان عادي ماشى تهور تلما دو قلي استليا أيو دونا إنه مقر تيميد بكا قاتو دبنا ودح قلو طبعا دبنا سما يستو إن قرشها ودح كل حد حادين يو ودبنا لما دو قلك سحرا قاب تلما ودا حلا يو قاب كلا ودا حلا يو الجوي كلا دو قلوب متلاية وحاصلنا مدياريا dadu xiro goobleeyay markaa id labada dhac oo suudaas mandate ku xaqirshay waa noocaas ay saaxa dadu markaas laba qol oo golu saaxan laakiin meel baan ka imanayaado waxaan oranayaa halkaro haddana ciidaha qara kan tan buuru soo fuulo kulba sawirayaado haddana burco waxaan imanayaa laascaanoodo dhimashada dhaawacyo qasaaro wixii gaadhi ba raadinaya taadir ma aha dhexdhexaadnimo waxa weeye waa gudi cid soo dirato xaqiiqad gurna waxaan la yiraahdaa xaqiiqad raadiska ah ayde la magaraysa bara gudii xaqiiqda raiskan cidi soo dirto meel warbixisay u geysay tirada meesha qasaaraha ka dhacay cidi hadaba soo dirto hawar ciliyan marka xukuumadda waxaan leeyahay adigu nimankaasi wax wanaaga ay soo diraan ay u soo wadaan Soomaaliland iyo khilaafka halka la isticmaalo ka taagani ma jira dabka inay sii shidaan oo ay sii huriyaan oo culada sii fogeeyaan unbay u socdaan ayaan la ogolaanin yari Soomaaliland soo gelin bartooda ay la saacanooday halkigooda ka noqdaan ta kale aan doonayaa inaan muujiyo waxa aan arrimaha dareenka ku xeeran nimanka nimanka wataa ee ugaaska sheeganaya ee waa ninkii farmaajo yani markan leeyahay waa tiim farmaajo aan leeyahay waxa u baahan tahay in la sheego xaqiiqdeeda xaqiiqdu waxay tahay ninkani waa ninkii farmaajo nashiyada ka dulqaadayay ilaha waan u duceeyay ee ilaha waan kaneeyay marka waa tiimki isagu sameystay farmaajo inuu imika soma farmaajo iyo gruubkii gruubkan ay imika nimankan la bixeen 21G la yiraahdo ee farmaajo hoggaamiyo inay soo direen shikhtaa horta kama joogo hawiyana ma soo dirsan magac hawiyo kuma iman mana ma ku hadii ma talaa hawiyo kuma dahawiyo oo yaqaanan halka loo soo mariyo Soomaaliland iyo beelaheeda kala duwan ee cid laga soo xiray xukuumadda cid laga soo xirayaba way yaqaanan mid kale marka uu garow ka bilaabayo arinta Soomaaliland waxa boqol jeer ku celisay inay darifka ugu weyn ka tahay khilaafka salaasacaan ka socda garowey oo dadka dabka hurinaya ee si hurinaya inay bulnaan ka mid tahay oo kow ka tahay marka markuu leeyahay garow waan soo marayaa soo ka bilaabayaan kula kulmayaa dee waxa weeyaan un waa arin iska cad in ninkaasi nimanka la soo diray marka waxaan leeyahay nimankaasi waad iska aragtaan xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa waa la arkaa yaan la soo dhaweyn halkooda waxa la jugjugay halkaaga maxay ku joog halka ay joogaan ha ka noqdaan wixii intaa ka dhibso waxa inoo la imanayaan waa khilaaf iyo beesha ku sii shubaaneen gaas kale ku sii shubaan dadka reer buuho reer lascaanood ayaa mar reer soo dhaweyn gabi ahaana garaadada odayaasha culimada waxaan leeyahay war niman yahow niman idin furi dooniyo idin rarin war ilaahay baa iskeen baday
سومالان يدير دك كل نقول إلى هي بيسكين بضي أنا هرنا وانا وجه الله نبض بين الناس للنوجله وانت ما انت يدك هني ما تي أمر الله بضع كل ما تي واركيسان وانت نقول إيه دم بقى بتبادينه نبض أنا قاطها يعيد النبض يدك إن نبي يدك سوتي عسيا يدك هني كن نك رجع وانا كم ما انت هذاك تاي كبريرة والنبض يدك كبريرة ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون هناك اشخاص ميل الله هناك اشخاص يمكن ان يكون هناك اشخاص يمكن بلا يكون هناك اشخاص يمكن ان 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 يكون هناك اشخاص وقلبي هذا قلوب تيلهي بقطتك يسكت سو شيء ذي كره والنبي محمد بعد لقوله حتى واحد كسر كوب حسام ما تكرتيه قلوب تو يسكت سو شيء ذي إلهي بس سو شيء ذي مركا واحد لنا إلهي قلوب تين يسكت سو شيء ذيو علاضة يخلف يخلق غير إلهي نجس عرو إنت أسيق سو قبل كمين يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.